maalintii saddexaad oo xiriir ah waxaa socda howlgalka ciidamada ruushka ay ka wadaan waddanka yukrein kaas oo madaxweyne faladimir putin uu ku dhawaaqay in looga gol leeyahay in hubka looga dhigo sidoo kalena lagu sifeeyo wax uu ku tilmaamay naasiyiinta sida uu hadalka u dhigay su-aasha ugu weyn ee cid kastaa ka walwalsan tahay ayaa ah ilaa Il heerka uu gaarsiisan yahay howlgalkan oo putin si lama filaanah ugu dhawaaqay subaxnimadii kamiista ee lasoo dhaafay in, in, in da, uu sii socon doono iyo hadafka siyaasadeed iyo kuwa militari ee ay tahay in uu gaaro ka hor inta uusan ku dhawaaqin in uu dhammaaday ugu yaraan ilaa hadda ma jiraan jawaabo rasmi ah oo laga bixiyey su-aashan waxaana xogayaha warfaafinta ee madaxtooyada dimitri beskof uu u sheegay warfidyeenka in uusan ogeen in howlgalka uu soo afjarmi karo ka hor inta aan la gaarin hadafyada laga leeyahay arrintan ayaa kusoo beegantay xili falcelinta caalamiga ah ee ku aadan howlgalka gaarka ah ee ruushka uu ka wada yukrein ay yihiin kuwo isku dhafan xili yurub maraykanka iyo yu xulafadooda ay cambaareeyeen howlgalkaas ayaa dadka u dhuundaloola ruushka waxa ay sheegayaan in dalalka aasiya afrika bariga dhexe iyo latin amerika ay ka eegayaan xiisadda so kasoo korortay dhinacyo kala duwan una muuqda kuwo aan ku degdegin in ay sii saadaaliyaan natiijo ahaan iyo sidoo kale qiimeyntooda iyado oo la tixgelinayo intani ay horseedayso gebagabada in saameynta maraykanka ee fagaarayaasha caalamiga ah ay si deg deg ah hoos ugu dhaceyso dhinaca dhulka inta badan akhrinta falanqeeyeyaasha militariga ruushka ayaa sheegaya in dagaalka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee yukrein uusan qaadan doonin wakhti dheer iyadoo ciidamada ruushka ay sii wadaan adkeynta gacan kuheynta gobolada bari koonfurta iyo bartamaha ciidamada hey, ruushka ayaa sii wada dhaqdhaqaaqooda meel ka baxsan webiga dombas si ay u hareereeyaan ciidamada hey, yukreiniyaanka ee bariga dalka iyo sidoo kale in howshan lagu xalin karo muddo gaaban sida laga soo xigta kornel fictor litofkin oo howlgaba ujeeddada ugu weyn ee howlgalka waxa uu ku sheegay ee militari ee dombas in la hubinayo nolosha badbaadada ah ee dadka deggan jamhuuriyadaha donesk iyo sidoo kale lohansk gudaha xuduudaha maamulkooda sidaasi darteedna magacaabista valadimir putin ee howsha ka saarista ukrein micnaheedu waxa uu ku tilmaamay marka la eego militariga weeraro gaar ah oo lagu qaado xarumaha militari sida xarumaha koontarolada nidaamyada isgaarsiinta iyo wixii la mid ah ayuu korneltofkin sheegay waxaana uu tilmaamay in dagaalkan uu qaadan doono hal ilaa labo toddobaad ugu dambeen wareysi uu siinayay korneelkan t v-ga aljaziira waxa uu ku muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay in midkoodna xulafada iyo waddamada kale oo ay ku jiraan ururka waqooyiga atlantic ee naato aysan ka barbar dagaalami doonin yukrein isaga oo sheegay in dagaalkan laga fogaan lahaa haddii heshiisyadii miniski la hirgelin lahaa marka laga hadlayo baaqa wadaxaajoodka wuxuu carabka ku adkeeyey in aqbalka tani ay ku xiran tahay mas-uuliyiinta yukrein inay qirtaan guuldarada iyo sidoo kale aqbalaadda shuruudaha guulwadayaasha ruushku waxa uu go-aanka howlgalka militari ee ukrain ku qaatay jawi aada u kacsan oo reer galbeedka ah kadib markii uu fashilmay heshiiskii naato ee damaanad qaadka ammaanka iyo ku dhawaaqistii madaxweynaha ukrein ee ahaa in dalkiisu ku wajahan yahay la wareegidda hubka nukleerka iyo iyada oo qaadeysa tallaabo militari oo kalena gobolka donesk iyo sidoo kale dombas aqalka krimlinka ayaa qaatay go'aanka howlgalka military iyada oo wax dan ah ka lahayn cunaqabateynta ee reer galbeedka ku hanjabeen inay qaadi doonaan khubarada ruushka ayaa tallaabadan aan horey loo arag ku tilmaamay inay tahay in kaabayaasha dhaqaalaha maraykanka iyo naato ay ka dhisayaan dalka yukrein uu noqdo idmid halis ku ah amniga qaranka ee ruushka iyo sidoo kale in xaaladan xasaasiga ah ay u baahan tahay in arrinta lagu xaliyo qaab militari iyada oo aan loo eegayn khasaaraha dhaqaale ee weyn ee uu waddanka soo gaari karo si kastaba ha ahaatee cabirka siyaasadeed ee natiijooyinka howlgalka militari ayaa weli ah su-aasha ugu muhiimsan ee soo baxda marka la eego suurtagalnimada isbeddelka nidaamka siyaasadeed ee yukrein iyo isbeddello deg deg ah oo muuqda oo ku saabsan hadalka rasmiga ah ee kiif dhinaca kalena maadaama dhinacyadii naato laga waayey inay toos usoo farigeliyaan arrinta yukrein oo ciidamo u diraan dalkaas markan ukrain ayaa diyaar u ah inay biloawdo wadaxaajood ruushkaa sida ay falanqeeyaashu sheegeen agaasimaha xarunta falanqeynta caalamiga ah alexander konkof ayaa waxa uu sheegay in mustaqbalka dowladda yukrein iyo nidaamka siyaasadeed ay si gaar ah u go-aamin doonaan dadka yukrain iyada oo xooggooda siyaasadeed iyo in ruushka aannu faragelin doonin arrintan sababtoo ah keliya waxa ay ka dhigan tahay in ukrein aysan ku biiri doonin nato waxaana uu yiri in howlgalka militari ee yukrain uu ku dhammaan doono guulihii yoolkii uu madaxweyne putin udejiyey khudbaddiisii isla mar ahaantaana aan laga saarin in yukrein ay markhaati ka noqon doonto duruufaha hadda jira karukaca xoogaga siyaasadeed ee doonaya in la dhiso xiriir wanaagsan oo lala yeesha moskow konkoof waxauu u arkaa in ay jiraan xoogag siyaasadeed iyo isbeddel caan ah oo ka jira gudaha yukrein kuwaas oo diidaya isu soo dhowaashaha reer galbeedka iyadoooo la eegayo xiriirka taariikheed ee ruushka la leeyahay laakiin waa la takooray oo la cadaadiyey sanadihii lasoo dhaafay waxaana lagu qasbay in uu aamuso iyada oo barbar socota kicinta ka dhanka ah iyo eedeemaha ah in ay la shaqeeyaan moscow laakiin waxa uu ku celinayaa in ruushku aanu faragelin doonin isbeddel gastaa oo siyaasadeed islamarkaana ay danaynayaan oo keliya in kief ay mowqif dhexdhexaada ka qaadato khilaafka u dhexeeya moscow iyo reer galbeedka isagoo intaasi ku daray in ruushku tan iyo burburkii midoogii sofiyeeti aanu faragelin ku sameyn arrimaha gudaha ee ukrein taas oo sharaxaysa sida ay hadda xiisadda kor ugu kacday si kastaba ha ahaatee waxaa jira kuwo u arka isbeddel qotodheer oo ka dhici doona ukrein iyo adduunka oo dhan taasoo ka dhalatay howlgalka militariga ruushka waxaa ka mid ah aragtiyaha muranka badan dhaliyay ee uu jeediyey e hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee yur asian alexandro duggin oo sheegay in reer galbeedku ay bilaabeen in ay ogaadaan in dunida ay bilowday in ay u dhaqaaqdo jihada multipolarity isaga oo carabka ku adkeeyey in aan dib looga laaban doorashada dogin waxa uu ku adkaysanayaa in ruushka uu kulug yeeshay habsocodka siyaasadeed ee firfircoon waxaana uu dejiyay qariirad cad oo ku saabsan waxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo dhiso horumaro badan iyo sidoo kale inaanay suuragal ahayn in la sameeyo yukrein la-aanteed laakiin hadda waxay noqon doontaa sidaas sidoo kale dogin ayaa sheegay in hubka dhigista uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka ruushka putin ay la micno tahay in si buuxda loo maamulo dalka yukrein wuxuu aaminsan yahay in si tan loo sameeyo awoodda siyaasadeed iyo military ee yukrain waa in la xakameeyo laakiin iyada oo aan la qabsan iyo sidoo kale in wax walba ay u guuri doonaan abuurista urur iyo sameynta nidaam siyaasadeed oo midaysan ukrain waa qayb ka mid a maamul siyaasadeed oo ka garab taagan ruushka ama waa cadaawad ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay doginkusa